Wallahi susono oye, wenola duya lai. Waham dalegal ochoga Australia, magara da Melbourne. Melbourne. noloshayda aan soo marin oo dhow masa dheer oo wuxuu ahaa 16 saacadood iyo daqiiqado noloshayda safar la mid ah ma arag Axmed Cali waxa ka warantaa dareenkaaga ku aadan maadaama markii ugu horeysay soo gaadhay magaalada Melbourne ee Australia waa sidee dareenkaagu wada dareenkaaga waxa ku yiri maanta fanka lay qoray iyo maanta Smith bala adigu imagine bal male farta laygu wada fiiq inuu caashaqii u dhacay waa ka mid ah waxa sidoo hawadankanuuga kanuuga hawadankanuuga garqaado jacalno garqaado jacalno